weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray markaana akhbaaraadka dibadda. dowladda Sacuudiga ayaa qorsheynaysa in 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ku maalgashto dalka Pakistan. boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa qorsheynaysa in 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ku maalgashato wadanka Pakistan sida uu shaaciyay TV-ga dowladda Sacuudiga Khamiistii la soo dhaafay, isagoo intaas ku daray in Boqor Salmaan bin Cabdulaziz uu amray in boqortooyada Sacuudigu ay taageero dhanka dhaqaalaha ah ay u fidiso Pakistan. ku dhawaaqista maalgashigan ayaa yimid kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Pakistan iyo Sacuudiga ay qadka telefoonka ku wada hadleen. wasiirka arrimaha dibadda Pakistan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan maalgashi kasta iyo caawinaad kasta oo kaga imaanaysa boqortooyada Sacuudiga. wuxuu sidoo kale sheegay in boqortooyada Sacuudiga ugu warbixiyay dhibaatada daadadka Pakistan kuwaas oo dilay dad ku dhow 1,000 qof. Pakistan ayaa sanadihii u dambeeyay la daaladhacaysay dhibaatooyin maaliyadeed iyo kuwa siyaasadeed. dhanka kalena qaramada midoobay ayaa war ka soo saartay xaaladda bini'aadanimo ee gobolka Tigray. Garaashire ayaa faahfaahinaysa.